waxaan dhashay xilli ay dadkaygu iigu baahi badnaayeen. Waxaan ku hana qaaday duruufaada. Waxaana shabakadayda ku baahiyey Soomaaliya oo dhan, miyi iyo magaalaba, si aan kuugu xiro ehelkaaga, asxaabtaada iyo caalamka. Waxaan kula joogaa ilbiriqsi kasta. Waxaana isaga kala gooshaa badaha, dalalka iyo qaaradaha, si aan kuugu adeego meel kasta oo aad dunida ka joogto. Waxaan kuu suurageliyey in aad ku dukaamaysato moobaylkaaga. Waxaan ilbiriqsiyo kugu soo gaarsiiyaa lacagaha lagaaga soo diro dal iyo dibad si bilaash ah. Waxaana kuu diyaariyey barnaamij aad si fudud uga maamulan karto adeegyadaada maaliyadeed. Waxaan lafdhabar u ahay ganacsiga dalka oo aan siiyo adeegyo casri ah oo ay kula xiriiraan si fududna lacagaha uga helaan macaamiishooda, ku bixiyaan mushaaraadka shaqaalahooda, isku xira xarumahooda, kuna xira caalamka. Waxaan ku dadaalaa in aad mar kasta hesho internetka dunida ugu horumarsan. Waxaan ku keenay internetka ugu casrisan uguna xawaaraha fiican dunida ee 5G. Waxaana gurigaaga iyo goobtaada shaqada kuugu diyaariyey fiber optic internet oo ah internetka ugu xawaaraha sarreeya caalamka. Waxaa iga go'an in ay Soomaaliya la jaanqaado caalamka. Waxaan kaalin mug leh ka ciyaaraa bandhigyada caalamiga ah si aan uga qayb qaato hayaanka iyo dadaalada ay dunidu ugu jirto horumarinta isgaarsiinta, maaliyadda iyo tiknoolajiyadda. Waxaan dalkayga guulo taariikhi ah uga soo hooyay abaalmarino caalami ah oo aan ku mutaystay kaalintii aan aniga iyo adiguba ka wada ciyaarnay horumarinta isgaarsiinta Soomaaliya. Waxaan si joogto ah u casriyeeyaa habka aad dadka ula xiriirto, u shaqaysato, u dukaamaysato, danyarta u caawiso, una maarayso dhaqaalahaaga. Hankayga iyo himiladaydu waa in aan nolosha u fududeeyo bulshadayda, dadkayguna helaan adeegyada dunida ugu horumarsan. Waxaan ahay Hormuud Telecom. Waxaan ahay guul Soomaaliyeed.